gobolkii awdal annagu wakiil baanu ka nahay wakiiladii gobolka awdal baanu nahaa yeelina mayno runtii intaanu ku sheegaynaa dadka iyaguna yeeli maayaan in lagu galo golahaas uu sidii hore lagu galo haddaanu nahay dhallinyarta gobollada galbeedka soomaaliland waxaanu aad u taageersan oo weliba aad u ayiidsannahay baaqii shalay ka soo yeeray xildhibaanada golaha wakiilada ee soomaaliland ee kasoo jeeda gobollada awdal iyo salal iyadoo ay dhowaan xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland ee kasoo jeeda gobollada awdal iyo salal ay ka soo muuqdeen warbaahinta isla markaana ay ka hadlayeen saami qaybsiga gobollada galbeedka soomaaliland ayaa waxaa haddaba arrintaasi si weyn u saameysay bulshada ku dhaqan magaalada boorama kuwaasoo wax iska weydiinaya arrintani ku salaysan saami qaybsiga ayaa haddaba waxaan saaka wax ka weydiinay siday u arkaan arrintani qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada boorama oo sheegay inay taageersan yihiin hadalkii kasoo yeedhay xildhibaanada kasoo jeeda galbeed haddaanu nahay dhallinyarta gobollada galbeedka soomaaliland waxaanu aad u taageersan oo weliba aad u ayiidsannahay baaqii shalay ka soo yeeray xildhibaanada golaha wakiilada ee soomaaliland ee kasoo jeeda gobollada awdal iyo salal iyo gebiley ayaanu aad u taageersannahay ee baaqii ahaa inaanay saami ku geli doonin doorashada siday sannadadii hore ku galeen oo wax laga bedelo wax kabeddel lagu sameeyo golaha wakiilada soomaaliland aad baan u taageersannahay xildhibaanada golaha wakiilada sidoo kale waxaanu aad ugu xunnahay siyaasiinta gobollada galbeedka soomaaliland laga soo doortaa inay had iyo jeer noqdaan qumac lagu soo jeediyo gobollada waqooyiga soomaaliland oo la yidhaahdo had iyo jeer iyakun loo adeegsado waxaanu leenahay xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland ee kasoo jeeda gobollada galbeedka soomaaliland in haddii saami qaybsiga wax laga bedeli waayo ama wax lagu soo kordhin waayo ay gebi ahaantooda iska soo dareelaan ay kuraasa soo faaruqiyaan haddaanu nahay dhallinyartii kasoo jeeday gobollada awdal iyo salal waxaanu taageersannahay baaqii kasoo yeedhay xildhibaanada gobolka kasoo jeeda arrinkaa aad baanu soo dhoweynaynaa waxaananu doonaynaa in mataqaanaa ay wixii hore wax weyn laga beddelo waayo adduunyadu way socotay wixii hore in wax laga beddela ayaanu doonaynaa in masiirada mataqaanaa gobolka kasoo jeedana had iyo jeer gobolka loo soo adeegsado arrinkaa aad baanu uga xunnahay inay ka hadlaanna maaha wixii xildhibaanadaasi doonayaane ay wax ka bedelin lagu sameeyo ay doonayaan ubay noqonaysaa un wax kaloo meesha soconaya ma jiro wasiir la soo adeegsadiyo nin kaloo la soo adeegsado wax alla wax ka soconaya ma jiraan saasaananu ku raacsanaya xildhibaanadeeda golaha loo joogo waxaad mateshaan ree soomaaliland baad u madeshaan ree awdal gobollada galbeedka waxa weeyaan saamigu barye maaha ree soomaaliland baan nahay saamigu barye maaha saamiga waan leenahay ya saamiga way leeyihiin gobollada galbeedku ee awoodda dowladda waa wax loo baahan yahay weeyaan hadday tahay saraakiisha ciidamada hadday tahay wasiirada hadday tahay dhaqaalaha hadday tahay wax kasta waa in sideeda aan u helno haddii la waayo oo saamigaasi aanaan helaynin hadday baarlamaan tahay hadday wasiira tahay hadday saraakiil tahay oo aan dastuurka baarlamaanka lagu qoraynin oo madaxweyne kasta ha isbeddelo ciddii dowladdii doontaa timaado haddaan saamiga ree awdal noqonaynin wax yaala oo laga heshiiyey haddaanu noqonaynin xildhibaanada gobolka awdal gaar ahaan magaalada boorama waxaan leeyahay saamiga haddii ay sideed u heli waayaan saamiga inay ka dareeraan shirka soomaalilandna cid keliya gacantooda ma jirto soomaalilan waa loo wasiman yahay soomaalilan cid keliya u talin mayso tan ninun ka talin maayo waa laga tegi rag badanoo ka tirin jira way ka tegeen soomaalilan xildhibaanadu waa inay ka hadlaan wixii gobolka awdal ee magaalada boorama u dana haddii ka waayaan waa inay ka dhaqaaqaan waayo shacabka iyo dadka iyo dalka iyo matalaan iskaga soo dareeraan leenaho gobolkiina yimaada markaasa iyagaa si fiicanba haddii loo wala hadli waayo dee meesha soomaaliland inna la wala yeesho ayay u dhici doontaa markaa maxay ahayd anaan waxaan ku taageersanahay taa golaha wakiilada ee maxaydanay xildhibaanada kasoo jeeda awdal iyo salal waa nagu garab taageersanna la waa nin garab taagannahay waa jamaal cumar tube telefishinka caalamiga ee badda cas 24 tv magaalada boorama